wali kale lana maamulku meelka roo oo maaragna markaasayti meel maamulahay ee iyada siyaasad wali ee goonining ata laakiin isin hadda meel roogdan dhibaatadii jarti dhinig maamulka la gabi iyo tii amni darada ay kulli sidii aan jaran tanna ka daranti may balana warnamiyo dadkaasi dhibaatada deerti ilaahay adduunyada qarsin kale saabtuma doona kaalantin qaadada bismillaahir rahmaanir rahiim allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad wa sahbihi sallim marka hore wali salaamay dhamaan ummad soomaaliyeed iyo lankasta oo na fiirsaday meel kasta oo dunida ku roogdan ama fiirsado doona videoalkan salaam kadib runtii geeka shir degdeg ayaa wali in iska koonay magaalada muqdisho madala samatabeenta koonfur galbeed soomaali walina kaga hadlaanay shirkaana ka saabsanaa geeka muhiimadiisa haytay dhibaatada ka dhalati daadadka oo ka dhiyeen maaragneeda sababeen roobkii ugu weynay ee ka gobadeen deegaanada koonfur galbeed runtii may buu ahaa roobka ilaahay nicmadiisu naxariis ilaahay alxamdulilah ilaahay maadla inay roob la hela walaa un tuuganay oo ilaahay markasta laku tuugay laakiin hatana tabartaan yeertaa roob wali mbaahna oo tabartaan lay la-eg marka saas daraaddee roobkii gobadii sidiisin ogsantiin deegaanada koonfur galbeed guud ahaan soomaaliya dhonse laka sheegay iyo sida dadka saadaasha hawda iyo roobabka sheegayaan dadka saadaasha sheegayaan kulli isin bogdin qiyaasu xaqiiqada ilaahay sugunta laakiin wali qiyaasaan inay maaragnay roob dhibaato badan sababa u yihiin sida hata lahanin ku warramaa xoogta ka helaaynoona maybu roobaabkii iyogo hataba bilaaw yihiin ba saameen oo adag weeldhaleen dhibaatooyina sheeneen oo ka mid ata inay dad maaragne roobabkii gobadii daraadiyo daadadkii ka dhaladii aan dhimadaan in maaragne hoolan dhimadaan in dad guryaalshu hanka gahaan dad deganay oo maaragne magaalooyin deganay tuulooyin deganay in maaragne guryaalshu roobabkii daadadkii ka dhaladan inka gahaan marka saas daraaddee runtii roobka iyadoo ilaahay nicmadiisa ata markasta mbaahna walalaka nooli number one roobkii hatana mayba walala imbaahna wali tabartaane wali tabartaanka bal mayba imbaahna in maaragne ilaahayna tuugna in maaragne roobka nagad roob kheyr qaba oo tabartaana ka filan horta may niska baagana reer koonfur galbeed la hadalayna si gaara un meelaha kajeednadi hogtiyan hayne maylana reer koonfur galbeed langyar i langwiin horta ilaahay hal tuugoy in maaragne roob kheyr qaba ilaahayna sii oo tabartaana ka filan baahadaana ka filan in ilaahayna sii oo masiiban hayn in ilaahayna sii wali dhiin wali lana antii dhimati kulli shuhaadu ahaa ilaahay ignahris antii maaragna dhibaato ka deertina in ilaahay bedel kheyr qabsi dhibka ilaahay kheyr anka bedeliya ilaahay anka rajaan tan lamaad may lanaha anka baagane reer koonfur galbeed dal i dibid meel kasta roogena walaalayaalow muslimiinta inay inas naxariisan alafadeen may siinka baagane san lana siinka baraarujaana siinka waigilaana geeka hankane hansurugne in horta la selgaam lankasta lanka isku rooña maaragne wali kaalintiisa in iska jeysad wali is intar kor in is intar lanka meelo deegaan sii koro lanka idis biyaha ka guuriyan meelo dega sii kor in maaragne meeli dega sii lankii maaragne wal dhaqaale ka dhaama ini wal katar lanka raashin ka tar kor ini ka tar lanka jiif ka tar kor ini ka tar in horta inas naxariisan ilaahay nin naxariisay horta tan ka horay tamay naska baaqana godobkaas in iska baraarujin dhibka walaaladan ka dhii dadkii ka dhii in isla geebsanan dhibka in isla geebsanan in isla damqan ini una siin sheegna ini maaragna mashquulkii kaana siyaasad la inka mashquulsanayne markasta xaalad kasta oo maaragna dadka kiigan dhibaas ini ununa saameyaas ini inteegna maaragna sida una siin kala qeyb gaada fadni may eedan baraarujiyaane reer koonfur galbeed in maaragna dhibaatadaas hayti oo dadkan hadeerti laka wada qeyb gaada lankasta dal i dibid meel isrooga kaalintii iska jeysad kor ini ka jeysad horta godobkood reer koonfur galbeed saasa leen wali kale lana maamulku meelo ka roogo oo maaragna markaasayti meelo maamulahay iyadoo siyaasad wali ee goonining ata laakiin isin hadda meeli roogdan dhibaatadii jarti dhinig maamulka laka gabi iyo tii amni darada ay kulli sidii oon jaran tanna ka daranti may balanaa warnamiyo dadkaasi dhibaatada deerti ilaahay adduunyada qarsiin kale saabtuma doona kaalintin qaadada kaalin la gordo hal siinka aragoy wali siyaasad ee goonining ata xisaabteenna intaale horta maamulka meelo ka jara saasa leen dowladda federaalka wali lana dowladdaanu dowladda federaalka taageersanna
walin baahna kaalintii in gaad si degdeg ah gaad kaalintii madid dad ka dhamaadan malfado madii xaalad me farak bat malfado xaalada hata teeganta baad hata jar roobabka bilaaw wal nagad doonan ilaahay oo may otsadaan in ka baagana dawladda ka adkeena ka baraaru jaane in wali tabarti gaad dadka oo samafaliyalka mahadan han wadaniga iyo han caalamiga yoon wali lana kaalinta isinsiin kaga idan gaadla dhibaatadaasi dhibaato garsan ma lankasta baraga ay kaalintin hal gaadlo reerka ufur galbeed wali si gaar in ka baraaru jaane dadka gurbujoogte dadka daljooge lankasta wali tabartisa inuu is gaadlo walaalyaal oo may lana dhibaatadaas dadka la geebsado dhibaatoon ganacsatada iyo dadka oo maaragnay deegaanadaas roog yoon may ka codsadaane sadaha toortay sheegan anigo ka hadal oo afka madal la samadbeyntu koofur galbeed in ma aragneeda account la suubi unun wali diyaarangana wali tabartaan ayni qaadan dadkan sadaha tan baraaru jeehaynaya in wacyi geliyaan sida in lanka qayb gaado faday laakiin wali la faday lambaahnya dad aamin la kalsoon oo la soobada koran in ma aragna hasaartan account la suubi unun garabkiin nagno dadka saas lanka gurmada wali kala meel kalka kooyno kheyro laakiin tan horto un iska talinayna saas hal suube ganacsata sigaar wala in lana inay sahil gaaman jidkii hamar in bay dhaw maadaama gooy un aragay dhibaatada eedan adagda wali siinka baagane in maaragne account kas la suubi gay la dhaanta dad ka dhongno maaragne lam meel is deersi koron la deersi fariintu la suwada deersi wali kala oo arimaha siyaasadda qorshayaal badan jiraan reeda maaragne kaga hadal doon laakiin geek wali inteegna oo nasku koynay afka madala samadbeent koofur gabeedna kaga doowayne in dadka walaaladaan ee dhibaatoodun daadadka saameeyan lan gurmada la kala qayb gaadan iyadaan ku hogno ilaahay wali ku tuugane insha allah in maaragne roob kheyr qaba nasi roobkana nagad roob kheyr qaba oo baahadaan iyo rabitaankan iyo maaragne lay ka filan in ilaahay ku weel oo ilaahay in ku weel roob masiibe wali masiibe ahaani dhii han hata dhiyan lay in ilaahay noo karaba masiibe ka dhiyan roob kheyr qaba in maaragne deegaanada koonfur galbeed ee guud ahaan muslimiin meel ka suroon in ilaahay si dadka dhibaatada qaba oo walaaladaan oo falastiiniinta yoona doada halka daroy marka taasna ka dirda arman yoon dhibagaban un dhibagaban yoon dhibagaban laakiin un wal kale hadan tar koran leedo aad halka kaalmay reer koofur galbeedow maysan lana meel kasto roogdan lan kasto wal is kaalintis ee jeesada kor hal jeesada marka intaas leena dawladda federaalka ee dawladda koofur galbeed yoon wal la faday in kaalinti oo dhab ee arag wal siyaasada hisaabtii gooninka tan marka ka hisaabtumo doon saxaafadda isina maysan codsadaane kaalinti in qaadatan dhibaatada jarta arag haytan in maaragneeda bulshada iyo lankasta oo walka tar kor sidii isin horta banka bandhig ka jarteen in isin ka bandhig tan yasiin ka codsadaan insha allah oo eed eedan maad santiin wali rajeyne in dad badan is galgaamo doonan oo ka horayaan ganacsatada lan diyaar garow doon sidii uu naska talada fan shirkadda duulimaadka casriga ah ee Dalo Ireland waxay idin soo kordhisay adeeg cusub kaas oo ka caawinaya bulshada Soomaaliyeed inaad si fudud u jarato tigidkaaga adiga oo jooga goobtaada ganacsi ama gurigaaga si aad u hesho adeegan fadlan kala soo deg App Store ama Play Store-ka kadibna si sahlan oo dhib yar u jaro tigidka kana reeso inaad waqti badan ku bixiso inaad hesho tigid diyaaradeed maantaba isticmaal adeega cusub ee Dalo Ireland kana caawi ehelkaaga iyo asxaabtaada si uu sa waqti badan uga bixin marka aad rukumato adeega cusub ee Dalo Ireland waxaad helaysaa qiimo dhimis sidoo kale waxaa si fudud ugu bixin kartaa lacagta adeega Wafi ama EFC Plus adigoonan u baahan inaad tagto xafiiska Dalo Ireland haddii aad u baahato macluumaad dheeri ah fadlan nagala soo xiriir nambarada kuu muuqda.